baarlamaanka dowlad goboleedka galmudug ayaa maanta ansixiyay golaha wasiirada cusub ee dhawaan uu soo dhisay madaxweynaha galmudug axmed ducaale geela xaaf axmed ducaale geela xaaf madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug oo ka hor intaan codka kalsoonida loo qaadin xukuumadiisa golaha wakiilada galmudug khudbad ka hor jeediyay ayaa waxa uu ka codsaday baarlamaanka inay ansixiyaan xukuumadda uu soo dhisay si ay u gutaan waajibaadkooda shaqo warkayga waxaan idinku soo koobaya shaqaan noo taal aan shaqayno aan dagaal dalkayga xoreysano aan dadkayga u raadinno waxay cunaan iyo waxay qaataan aan dadkayga waxbarno iskuullada ku maaragtay aan ku barno in iskuulladu fiican yihiin dadka inaan barno waa oo ku dhiirageli mudanyaani mar weyn warku waa igu batay waana yar yahay iga raalli ahaada aniga waxaad iga taqaanaan wixii halkaasay taal kaligay iima taalo ogaada waa noo wada taal waana ka shaqaynaynaa waana inaan ka wada shaqaynaa dhibaanada walaalaheya qaar badan dad badanoo cabasha ku jirtaa waa jira war kulla yowmin huwa fii shacni maalin walba waa baa maanta haddii nin jooga barrinta mid kala iman doona waxba yaan maaragtay laisraxriixin adduunyadu waa sidaas waa iska meerto maalintii ay kuu soo martana waa la qabsadaa maalintay ku dhaaftana dib looma sii eegee waa laga socdaa walaalayaal ciddii wax tabanaysay raalli ahaada in la samraa wanaagsan qofka samirka markuu samro ayaa ilaahay maaragtay ina allaha macasaabin ilaahay wuxuu la jiraa qofka samra waa aayad qur-aan wey mudanayaali mar weyn hadalkayga waxaan kusoo gabangabaynayaa waxaan idinka codsanayaa dowladda inaad ansixisaan shaqana aanu istaagno wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu banka baarlamaanka ay soo xaadireen 57 xildhibaan ayaa waxay codka kalsoonida u qaadeen xukuumadda cusub waxaana ogolaaday 52 xildhibaan halka 5 kalena ay diiday mana jirin cid ka aamustay gudoomiyaha baarlamaanka galmudug Cali Gacal Casir ayaa waxa uu ku dhawaaqay inay ansax tahay xukuumadda cusub xildhibaan ayaa gacanta u taagtay oo ogolaatay sidaas ayna xukuumadda ansax ku tahay waana maasantii dhinaca kale wasiiradii la ansixiyey ayaa isla maanta lagu dhaariyey howlkii lagu ansixiyey waxaana dhaartooda goobjoog ka ahaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka galmudug si kastaba ha ahaatee golaha wasiirada ee maanta la ansixiyey waxa ay u badnaayeen xukuumaddii cabdikariin xuseen guuleed oo mar kale dib loo soo celiyey waxaana shacabka reer galmudug ay ka dhul sugayaan waxqabadka cusub ee ay la yimaadaan wasiirada maanta la ansixiyey cabdirasaaq alcadaala telefishinka star tv cadaado